wax allaala iyo waxa gacanta ciidanka ku jira ciidanku awoodi kariyo ciidanku kari kariyo waa la idinla garab taagan yahay way idinla garab taagan yihiin wayna idinku taakulay doonaan idinka ilaahay waxa nagala rabaa garasho dib waxa mahad oo dhan u sugnaataa allah subhanahu wa ta'ala oo saacadan ino suurta galiyana halkaan isugu nimaado sidoo kale waxa aydana mahad u sugnaatay dhamaan ciidamada qaranka shacabiga soomaaliyeed iyo ciidamada dib u xureynta deegaanka oo caawa ayaga awgood aan halkan u nimid waxaan isleeyahay runtii way fiicneeday waqti ka munaasabsan waqtigan oo wajiyadeenoo dhan is arki karaan inaan imaado laakiin nooma suurta gelin aydana waqti kalean dib isugu soo laaba doonaa ma noqon doonta idanka ilaahay waqtiga ugu dambeeya oo aan halkan ku wada kulanno waqtigan meelo kale iyo waqtiyo kale ayaan wada kulmi doonaa haddii ilaahay ogolaado aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsannahay inaan caawa halkan idinkugu nimaado idinkugu yimaadiin mas-uuliyiintii dowladda oo qaybaha kala duwan ee dowladda ku jirtay waxaan isleeyahay dabcan waa dareemi kartaan ahmiyadda iyo muhiimadda aad leedihiin waqtigan inaan idin nimaado oon halkan idinkugu nimaado waxaan allah subxaanah wa tacaala ka baryaynaa guud ahaan in allaala iyo intii dagaalkii lagula jira nimankaa mujrimiinta ah ku shahiiday inta ku dhaawacantana waxaan leenahay allaha subxaanah wa tacaala ha caafiyo wax ka wanaagsan qofka bini'aadmiga ah oo uga wanaagsan xurriyadda iyo abniga inay jirto uma malaynayo naf kasta ee bini'aadmiya waxa ugu horreeya ee inay hesho ay muhiimka tahay waa abni inta ka dambaysa kadibaad ka fikiri kartaa cunno kadibaad ka fikiri kartaa caafimaad kadibaad ka fikiri kartaa nolol kale iyo horumar kalena kadibaad ka fikiri kartaa laakiin abni haddaadan haysan oo xurriyad aadan dareemayn waxaad ka fikiri kartaa haba yaraatee male amba beer joog amba ari la joog amba geel la joog amba magaalada joog amba baabuur wad waxa ugu horreeya ee inaad hesho aad u baahan tahay ee naf kastee bini'aadmiyahu u baahan tahay waa abni waxaan runtii rabaa inaan idinkaga mahad celiyo inaad garataan abniga laga sheekaynaayo inuu ku jiriyo gacantiinna iyo gacanta ciidamada qaranka waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad garataan inaad garab istaagtiin ciidamadiinna qaranka si aad isaga dulqaadaan nimanka arxanlaawayaasha ah muhiimadda ugu weyn marka waxay tahay meeshaan waa ka kicinnay ayadoo la iskaashanayo ayadoo wada jir la yahay ayadoo ciidamadii qaranka qaybo hore kala duunaay gobernatoorihii gobolka iyo saraakiishii qaranka taliyihii ciidanka dhulka guud ahaan taliyaashii qaybaha iyo heerarkii kala duunaaye talisyada ciidamadu ayagoo iskaashanaya iyo adinka iyo dadka shacabka ah oo runtii u adkaysa waaye damiir laawayaashaas ayaa laga kiciyey waxaan rabnaa marka laba arrimood ba inaan ka fikirno waa marka koowaad horta deegaankii laga kiciyey si mushkiladahoodii iyo arxan la'aantoodii aysan ugu soo laaban horta inaan ka fikirno waa lagama maarmaan oon iska celinno oo mar dambe anankaanan u ogolaan gurugeenna in nin nala miduhu iyo nagala baxiyo bannaanka naga jiifiyo oo isugu jiifto horta inaankaan u ogolaan waa marka koowaad marka xigtana midda inaan ka fikirno u baahan waxay tahay cariirigii iyo ciqaabtii uu ku haayey hooyada soomaaliyeed iyo aabbaha soomaaliyeed iyo wiilka soomaaliyeed ee gabadha soomaaliyeed ee deegaanka aan hadda ku sugannahay iyo deegaanada ku xeeran ku nool ayuu weli ku hayaa hooyo kale iyo aabba kale soomaaliyeed inuu sii dul saarnaada haddaa ogolaana ka warrama guriga kugu dheggan hadduu holco waxa aad sugaysa gurigaaguna inuu holco waa soo ma mushkiladda marka hooyada soomaaliyeed iyo aabbaha soomaaliyeed ay ku hayaan haddaanan kaanan iyo iskaashanna hadda anan kaanan uga daba tegin waxaa qasab noqonaysa inuu hooyada iyo aabaha halkan joogana uu dib ugu soo laabto soo ma waxaa la rabaa marka deegaankan waa deegaankaad ku dhalateen waa deegaan soomaaliyeed waa deegaankaad u dhalateen waa deegaanka cimrigeenna inta aan jirno aan ku noolaa doono iyo dhammaan deegaanada soomaaliyeed waxaa la rabaa marka inaan ugu noolaadno xurriyad inaan ugu noolaadno si abniya taasina waxay u baahan tahay in la iska kaashado waxay u baahan tahay in gacmaha la isqabsado ninka waqooyi kaa jira iyo kan galbeedka kaa jira iyo kan bari kaa jira iyo kan koonfur kaa jira waxay u baahan tahay in iyo gacmaha la isgashado si saaxiibtinimo ah soomaalinimo ah damiir iyo dadnimo ay ku jirto leesu kaashado midka kale ee ay dul saaran yihiinna iyo looga daba taga laga dulqaado idanka ilaahay si hooyooyinka soomaaliyeed abniga caawa hooyada bacda joogta ay dareemayso si kuwaasuna ay u dareemaan ciidamada qaranka waxaa iga dambay doona dabcan mas-uuliyiinta kala duwan ee meesha socota oo qaybaha kala duwan ee dowladda ka socota oo wasiir gaashaandhigu uga horreeyo laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego abnigu cid gaar uga shaqayn karta ma jirto ciidamada qaranku
هدي آدان أدوك هر سعنا دبا سعنا دنع سعنا لنا جرب تاجنينا وح الله علي وح أود أدلهين يا وح حق أتهيسان أود أدو وح معنا مصمينيش وعرب أمريكا إذا كإلهي إذا كحق ذلك الصوماليات يا جودهان قرنك وحو تاجني هجرب كين جارهان إذا كحق ذلك الصوماليات يا هيدها ابنك كلا وح الله علي وح يكري كران وحي لمديهين قرعان هذا أتقعنت كوه هيسان ما لدينك مجرى وح الله لا يوح قعنت عيدن ككجرة عيدن كأودي كريو عيدن ككري كريو ولا يدين لك جرب تاجنها ويدين لك جرب تاجنهين وين إذا كنت أقول يدونا نيدن كإلهي وح أنا قال ربع جرشو وح أنا قال ربع صاحب تنمو يسكت دوبني وح في لا يا ديجا الندى مرة كغار كور وح الله جيابا دتك أهل كأه أولال كأه سومالي ده استدجن أود استدجنو مرة كغار كور إن يسكت عيك يمادين نو ولال كاه، غروجاجي أنقادني، بابور كاه جيت كمرة أن وحبك كرهبين، أريجاجي مرض كوجرة أن وحبك كرهبين، جيلاجي أن كاه قادني، حبض إن ديو قادة تأدش مرة كقار كوريد على سما، تاسو حال ربه هدك دي بنيسن صلابا، يا مدن وح مدن نفط هذا يا مال كاه جمت كأسو جستي إنه سب بعد يلا قوقا، تاس أي واجب مقدس تها إن حبض اللجوه، لكن دينك سومالي كاه، ولال كاه كاه، كل جوجا كله دين عودوني هكحجيو. ونظام دهر وشرع دهر وقاب دهر إن الله دقالب تاسو حان ربنا إلا إلالي حبت دي أنه وحان أباهنا هل دين عيني وجيسته أو أح نمان كاشر وضياشا أو ديك أمد الصوماليات يدفت أمد الصوماليات ملك سواء جوغان بنيستي إذا مدى قرن كويدين هركي عدونان أدين كان وحال إذن كربا إنا طبق عدن هدي إلهي وقلال أدي أدو مهسنتين سلام عليكم ورحمة الله وبركاته wax allaala iyo wax gacanta ciidanka ku jira ciidanku awoodi kariyo ciidanku kari kariyo waa la idin la garab taagan yahay way idin la garab taagan yihiin wayna idin ku taakulay doonaan idinka ilaahay waxa naga la raba garasho dib waxa mahad oo dhan usugnaata allah subhanahu wa ta'ala oo saacadan ino suurta galiyana halkaan isugu nimaado sidoo kale waxa aydana mahad usugnaatay dhamaan ciidanka